hagaag daawadayaal mal waliba joogtaan aad baan idin salaameynaa hadii aan ku bilaabnana waxaan ugu doonaa falqeyn ku saabsan kulanka xiisaha badan ee u dhaxeeya caawa xulka waddanka faransiiska sidoo kale to xulka waddanka ee lagu magacaabo isbaanishka isbaanishka waa waddan awood badan caawa waxay doonayaan inay taariikh sameeyaan markii ugu horeysay waxay doonayaan inay noqdaan waddankii ugu horeeyay lix kulan xiriir ah yuro guuleysta sidoo kale waxaan ugu doonaa xulka waddanka faransiiska awoodiisii kelin mbappe caawa ma wacdareen doonaa sidoo kale waxaan weegi doonaa kulanka xiisaha badan ee u dhaxeeya xulka waddanka Argentina sidoo kale xulka waddanka Canada Copa America semifinalkiisii Cabdicasiis cid beeled ayaa ila jooga bal Cabdicasiis soo dhawow bal ka waran awoodda xulka waddanka Spain Faransiiska waxaan u soo laaban doonaa waa maasantahay Cabdirashiido runtii waxaa jira ciyaar xiisa badan ee caawa oo la ciyaari doono marka afar dhamaadka ama semifinalka koobka Euro sidaas oo kale semifinalka koobka America jira Eurohan kor marin doonaa waxa caawada balansan Isbaanishka iyo Faransiiska inta ciyaarta aan u gudagelin iyo falanqeynteeda horta Isbaanishka awooddeeda marka la eego mid la qarin kara ma Cabdirashiido sidaa ogtahay waa niman de guriga gurubyada ilaa haatan oo ay afar dhamaadkii joogan ku dhawaad 10 gool ama wax ka badan dhaliyay runtii bandhigoodana cajiib u ahaa sidaa sheegteen waxay u socdaan in markii lixaad ay guuleystaan haddii ay caawa ka adkaadaan dhigooda xulka qaranka Faransiiska waxay ka dhigan tahay in marka taariikh ay sameyn doonaan ma jiro xul lix kulan oo xiriira Euro adkaaday taariikhda inta loo geeyo marka taariikh u socdaan Isbaanishku sidoo kale bandhigoodu aad u wanaagsanaa marka la eego wareega gurubyada wareega naga stage-ka 16ka quarter final-ki oo ay xulkii martigeliyaasha soo reebeen Jarmalka waxaad dareemi kartaa marka awooddooda in xul tartankii marti garanaya inay ka soo adkaadaan waliba garoonkooda kaga soo adkaadaan iyo dalkooda marka Isbaanishku nima la dheersan kara ma ahan Cabdir Rashiid si gudadaan ignana awooddooda banaanka taala aadad way yahay xulka waddanka Spain runaantii sanadkan awooddooda inaba caadi maaha haddii aanu eegno xulka waddanka Faransiiska Faransiiska dabcan caawa iyagu waxa weeyaan kaliya hal gool hal on gool markii la eego waa kaliya hal gool ayay dhaliyeen sida caadiga inta badan hal ciyaareed halka gool open gool hataa waa maasantahay Cabdir Rashiid Faransiiska horta sidaan hor u sheegnay waa sanadkan waxay ku socdaan wax nasiib weeg maadaama bandhig haatan la sheego iyo goolal badan iyo guulo badan oo sidaa u weyn aanay gaarin marka laga soo tago in ay dhaliyeen ilaa sidaan ognahay haatan tartanka saddex gool ay yuraah dhanka dhaliyeen dhowr mar aan sheegnay laba gool waa goolal on goal oo xulalkii ay ka adkaadeen iska dhaliyay hal goolna waa penalty oo rigoora waxa u dhaliyay Mbembe marka ilaa haatan lagama hayo xataa gool open goal oo la soo dhisay oo xidigu way isku dhufsadeen oo ay dhaliyeen saas darteed marka Faransiisku waxaad u maleysaa laftirkoodu la kaga wadaa leeyahay Cabdir Rashiid laakiin haddana awooddooda lama dhayalsan karo waa nimankii dee qaaday koobkii adduunka mundiyaalkii 2018 ee haatan afar dhamaad ka yimaadeen si kastay ku yimaadaan ba kulli awooddooda iyana waa banaanka taala xidigu waaweyn oo ciyaara oo runtii isha lagu wada hayo inkastoo leeyahay Cabdir Rashiid Kylian Mbappe yuurahan yuurihiisa ma ahan marka la eego bandhigiisa inta badan isaga waxaa la sheegaa yuuraha inaanu bandhigiisa sidaa u sii buurnayn laakiin mundiyaalka dunida marka la joogo bandhigiisa cajiib weeye runtii Mbappe waxaan ognahay koobkii adduunka inuu hat-trick finalka ka dhaliyay Argentina sidaas oo kale kulamadii kalena xataa uu bandhig sameeyay marka laakiin yuuraha siiba yuurahan aad ay kaga taalaan leeyahay Mbappe lama qiyaasi karo kulli caawa waxa uu keeni doono ama ku soo bandhigi doono garoonka Allianz Arena ee dalka Jarmalka iyo in Isbaanishku ku wacdareen doono laakiin ilaa haatan inta loo yahay Mbappe aad ugu jiftaa runtii laakiin Faransiiska si guud awooddooda waa banaanka taala maadaama de afar dhamaadka aysan ku iman faatixo ay ciyaar ku yimaadeen aadad marka aan ogno Isbaanishka wali waxay xasuustaan finalkii dabcan xulka waddanka Faransiiska markii ugu horeysay dabcan ay ku guuleysanayeen Euroga aadad balka waran xusuusas Cabdir Rashiid xusuus badan ah jira runtii kulankan weyn ee Faransiiska Isbaanishka inta la og yahay saddex kulan aad loo xusuustaa hadii aynu eegno kulankii ugu horeeyay horta waxa uu yahay caalami ah waa finalkii koobkii yuuraha sanadkii 1984 markii ugu horeysay ee Faransiisku ay ku guuleystaan koobka qaramada Yurub ee Euro waxay ka qaadeen leeyahay Isbaanishka oo laba gool iyo waxba ay runtii ugu awood sheegteen marka la eegana de Euro iyo finalkiisa in Isbaanishka aad ka adkaato runtii wax weyn waaye Faransiiska kulankii koowaad saas ay marka ay ku guuleysteen ee caalamiga dhaxmar iyaga iyo marka Isbaanishka kulamada la xasuustaan soo qaadan doona kulan badan ajira kulanka kale ee la xasuusto waxa uu ahaa quarter finalkii marka la eego sanadii 1998kii Isbaanishka isku arkeen koobka Euro iyana waxa la leeyahay waxa badisay xulka qaranka Faransiiska ayaa marka uu awood sheegatay Isbaanishka kulankii kale oo la xasuustana waxa uu ahaa koobkii adduunka sanadii 2006 sidaas oo kale saddex gool iyo gool ayaa Isbaanishka looga adkaaday leeyahay oo Faransiiska ka adkaaday kulanka kale oo la xasuusto oo Spain ay guul gaartay ama kulankii ugu dambeeyay is arkaan la dhigi karaa koobka Euro ee Faransiiska Isbaanishka xulka Isbaanishka guuleystay oo laba gool iyo gool 2012 yuuri uu ahaa ay isku arkeen marka quarter finalkii ay daaleeyay marka iyagana waxa adkaatay Isbaanishka
لكن مركز سي غود دعدوين كو وين لا ايغو فرانسيسكا كو هوريا نتيجه اهان غولها مركا يمادو عيارها عالمكا اي كولمدا عالميغا اس اركان حولكا قرنكا ودنكا اسبين اجد وي هي ودباتي دنكا فرانسيسكا اسبانيشكا كيلين بابي وعيريان طبعا فرانسيسكا ترسان وان وين سدو كليتو هلكا حولكا ودنكا اسبانيشكا عيريان كاتب قطر تبان لمين يمال واد وقطر بدن يعني كوليمس يونيك لوغو مغعبو الفارو موراتا بل كورن كولان كاسي محكو سادلن سادي حتى هي عبد الرشيد سادال دي ليرادو وا رونتي ادي وا ادغت هي افرماتكا كوب كا يورو او لوغو ديليو اليانس ارينا 10 كا بين وخليه جيسكا افريكا لبا خلو وا وين رونتي او فرانسيسك اسبانيش كا كانميدا خولالكا فافريتسكا او لو سادالن يورا سادال دي تيماد رونتي وا ارين ادو ادغ لكن سادال اسكا سادال ان حاس لاي هي ماركا ليغو بندغيدي اي سمينيين tartanka iyo sida ay u soo kala ciyaareen ani waxaan islaahay isbaanishka guuleysan kara 90 daqiiqo hadii laakiin isla dhaafo waxaan aaminsanahay rigoor hadii la gaar in faransiisku adkaan karaan maadaama isbaanishku aanay rigoorooyinka inta badan ku wanaagsaneen markay ay dheelayaan oo ay ku haraan waa xataa anagu nahay in yuurihi semi-finalkii koobka euro 2022 ay ku hareen penaltyga am rigooryasha laakiin 90 daqiiqo isbaanishku waa ay badin karaan lay hadii natiijada iga leh way ugu dambeyntii argentina sidoo kale kanada ayaa wada ciyaari doona caawa sawxan dhexe xulka wadanka Argentina ayaa doonaya sanadkan taariikhda uu sameeyo oo noqdo xulkii ugu horeeyay 16 jeer ku guuleysta ee Copa America Argentina caawa awood mu leeyahay inuu garaaco xulka wadanka lagu magacaabo Canada ee waxa taa cadduushid ugu dambeeyay Copa America aan eegno waxa wada balansan saa sheegtay xulalka Canada iyo Argentina oo wada ciyaari doona Copa America semi-final kiisa kulanka ugu horeeya Argentina awoodeeda runtii lama qarin karo waa championka dunida caalamka koobka adduunka ku guuleysteen ee qadar 2022 sidaas oo kale Copa America iyaga haatan difaacanaya oo tartanka haysta markii u dambeysay la qaaday taariikhan u socdaan sida hore u sheegnay oo waxay doonayaan markii 16aad runtii inay ku guuleystaan koobka America marka Canada wareegii gurigii isku soo arkeen isku gurbi ahaa inaan jecelahay Canada iyo Argentina waa laga adkaaday marka ana waxa leeyahay Argentina ku ay guuleysan karaan oo de finalku uu gaari kara kaptanka xulka qaranka ee Argentina Lionel Messi inkastoo kubadda cagta wax kasta ka dhici karaan marka ana waxa leeyahay Argentina awoodeeda runtii lama qarin karo de waxay u socdaan marka inay finalka tiigsadaan Copa America way hay adasiin baarad waa maasantahay marka aanu eegno xulka wadanka Argentina ayaa ah wadanka koowaad marka la eego wadamada ugu waaweyn yani marka la eego wadamada hata dabcan inta badan kaalmaha marka la eego wadanka koowaad halka wadanka labaad uu yahay xulka wadanka Faransiiska Spain oo caawa doonaysana in ay final gaaraan waxay ka mid tahay 10 wadan ee ugu fiican laakiin kaan 8 ee ku jiraan hadaba wadadiga ahantaada caawa maxaad ku saadaalin lahayd kulanka xisaab badan oo dhexaya Faransiiska iyo waliba xulka wadanka Spanishka sidoo kale tan caawa awood mu leedahay xulka wadanka Argentina in ay u gudbaan finalka